waxaan rabaa inaan ugu daro guriga nagu dhow oo madaxtooyada ku yaalo golaha wasiirada ay ku dhisaan ku shiraan ganacsatada ayaa jirta lacagtooda shil laga siin lahaa waleey waana ku sabartay waxaan rabaa marka in la isku waafajiyo inaan dadka deen ka qaadno suugana dhaqanno sida isu waafaqi karto arrintaas aan rabaa in la isku waafajiyo ina maalin walba dadka barano aan dhahno wardeena siiyo oo qofka oo nagu soo laabto wardeynteeda laga bixiyo la mid kale laga rabo tii hore iska dabarka dad la soo dirsaday oo dalkan dhibaatadiisa maalin walba ka shaqeynayay oo aan ka waraynin oo aan hubno inay ka xun yihiin Soomaaliya inay ka gudubto marxaladda adag inay rubooro madaxda ka qoraan madax qaran ka qoraan shacab ka qoraan aniga ma garan karo waxay tahay dalkan anagu kuraasta ma joogi doono waa ka tagaynaa maalinteena qataba laakiin dhibaatadaas waxaa loo dhigayaa xataa kuwa soo socda ujeedadu waxay tahay kalsoonida la dhumiyo dawladda shacabka aysan isaaminin dawladda cid aaminto kaalmaysan la waayo waana yaqaaneen dal dagaal ka socda kharash u baahan yahay yaqaan waxaan rabaa inaan idiin sheego halka aan ugu talagalnay maamul wanaagga iyo wax walba inay cad yihiin dawladda markii la soo dhisay ma jirin bangi ma shaqeyn lacagta meesha lagu aruuriyaa ciidanka lagu qaybi jiray waxaan dhahnay kow aan ka bilaabno xawaaladaha inay meesha ka furaan xafiisyo lacagta lagu aruuriyo si sax loo maamulo markii aan taas ku guuleysana haddana waxaan sameynay inaan soo kareysano shirkad Pricewaterhouse la yiraahdo oo shirkad xisaabeed ah oo aan ila dawladaha lacag hadana siinaysan ku soo shuba lagu xisaabtamo markii aan furnay cid lacag ku soo shubtay waa la waayay dad yar dawladda yar ku soo shubay waxaan dhahnaa bangiga dhaxaan kicino bangiga dhaxaan hadana kicino waxaan dhahnaa xisaabiyi guud la hawlgeliyo madaxtooyada soo dejinay waxaan dhahnaa shaqada la qabso lacag kasta soo gashay lacag kasta baxaysa waa inaad ogaataa wasaaradda maaliyadda maanta waxay joogtaa meel $100 soo gashay dawladda iyo 100 ka baxda ay xisaabanta oo looga kara meesha shala ma jiro maxaan filaynay in la abaal mariyo nala dhiirigeliyo maalin walbana dawladda waxaan ka codsanaynay capacity-ga wasaaradda maaliyadda iyo hadaha la shaqeeyaan nala dhisa ciidanka nala dhisa waa fahmi weynay waxa loola jeedo xilligan oo Soomaalidu isbedel dhab ay higsanayso in waxaan ay yimaadaan dadka la tarjumay dhamaantoodna waxa deeqa iyo wax dhab ah loo haysan jira waliba dad badan oo liisaska ku jira ahaan dadkii u halgamayay qarannimada iyo in loo gudbo marxaladda dadka xoolahooda ku bixinay oo deyma laga qabo in lagu taabin kareen taas waxay cadeynaysaa Soomaaliya meesha ay fadhiday waa lagu hayay ayadana waa isku haysan hadda anaga go'aansan inaan ka baxno waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka baryayaa iraadada shacabka Soomaaliyeed ay ka guuleysato kuwa jecel Soomaaliya meesha inay fadhido anaga waxaan ugu filan iyo qof kasta oo aqli leh in Soomaaliya dawladnimadeeda soo laabato amni la helo horumar la helo midnimada ummadda Soomaaliyeed soo laabato intaas aan ugu filan naga badan waxaan rabaa arrintaas ka dheer inaan sheego aniga markii aan gaaray 14 jir markaan noqday waalidkii Allah naxariista aabbahay ayir wuxuu shariif waa 14 sano jirtaa markaan waxaa tahay muraahid qaangaar ku socota wiilkii xoolo xaraan kuma siin hadda xoolo xaraan cunayso adigu ku jirtaago wiilkii adduunka inta ku noolay erayga aan markasta xasuusta ka soo ah in marka xoolo shacabka Soomaaliyeed u dhimanayaan aan qaad يعني أرين إيه قلنتا إيه أرين قلبي كدقي كرا مرنا معه وحنصوم معمولنا المحكمة وحنصوم معمولنا إسرائيلي وحنصوم معمولنا الدولة داس وهم لنا شكلة أنا مقصن شكلة يعني جنوي عن كوشة يعني لحمرتي وقولي ريبورك وعكوترتا هنا تقولنا كل هذا ماشي إلى ماليزيا يقولنا كل هذا تركيا مركو حاري وكحوا معه حتى صومالا يقول كله يا واجد قول ملا مركا من بربو صومالي يجمع إلا عايو
markuu jagada ka tagaan wuxuu cuno waayo sharci laguma aha ogaada maxamed siyaad barana waxaa la sheegay markuu tegay oo uu tegay mataqaana meesha la yiraahdo Kenya biil ma haysan dhowr maalmood kadibna ilmihiisu biil ma haysan kulligeena waxaan aaminsanayn in bangiga u buuxa nolol sheegi jir waxaan leeyahay jira bangiyada u buuxa suwaysa lacag u taala guryo fara badan ay leeyihiin waa kana dad Abdullah Yusuf aan ugu dambeeyay Allah naxariisto madaxweyne marka xafiiska aan imid waxaan ogaaday duruuftiisa dhaqaale inay adag tahay lacagta tirada badnooda la xadaa la sheegay inta ka baxay annaga ma dhahayno wax kasta waa noo fiican yihiin maamulka annaga haysan ma dhahayno laakiin waxa la anaga suuga maahay